بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا ونعكسن دعوة ديال كسور دواء ده برنامج كين حقي حق SSTV إيه تكتيا كابل برنامج كا وحن كسور قادم دعونا هدير ربي قدره انتي سبلا حنون كان عالم كيابي اما قلقلي كوفيد 19 ايان كا هاد اللي دعونا قارهان وحن كا هاد اللي دعونا رماها صوماليا ايه طبعا سيدا اي صوماليا ولا تعالي سو انت كهرتك اي الا ايه هادا سماي سيد طبعا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed oo isaguna dabcan xanuunkan ka hadlay si official ah oo gala hadlay dadka Soomaaliyeed tarooyin nasiyay iyo dabcan awaamirta ay dawladda dhexe ka soo saartay xanuunkan aawadii taas oo joojisay dhamaanba is socodkii hawada ee dalka Soomaaliya gudihiisa ahaa barreel kacse oo ila jooga ayaa arrimahaasi isha ku hayay waxaanan eegi doonaa balqaabka loo joojiyay isu socodkii hawada ee gudaha dalka Soomaaliya iyo dabcan saameynta ka iman karta qodobba kale oo dabcan la xiriira arrimahaasi ayaa inoo raaci doona ama aniraado arrimaha Soomaalida ayaa inoo raaci doona oo aan kaga hadli doona kadibna waxaan u gudbi doonaa bal caalamka iyo saameynta uu ku yeeshay COVID-19 ama corona disease coronavirus disease kaasi uu maartay u geystay ayaan iyadana ka hadli doona soo dhow barreelka cusub noro adoo maasan tahay hadii aan Soomaali ugu gudagalno dabcan dawladda federaalka Soomaaliya 19kii bishan gudaheeda aashanta dhamaadka ah waxa hirgalay in duulimaadyada caalamka oo dhan ee muqdisho iman jiray aad jiray la joojiyay inkastoo meelaha qaar la lahaa diyaaradaha Itoobiya hirgaysi waa iska tagayeen oo maysan joojinin baa waxa way duulimaadyadoodii inkastoo dawladda federaalka arintaas ay ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii gudaha iyo maato gudaha waan iman doonaa oo ta socda shalay baa dawladda ku dhawaaqday laakiin duulimaadyadii dhanka caalamka ama ka iman jiray ama aadi jiray taas marka dawladda federaalka waxay sheegtay inuu dhaqan karay shalay marka dawladda federaalka gaar ahaan wasiirka wasaaradda inta aanu imaanin shalay dawladda federaalku waa saas sheegtay waxay joojisay duulimaadkii caalamiga ah waxayna sheegtay inuu dhaqan karay magaalada Hargeysa tirabarka dhowr jeer oo maalmihii ugu dambeeyay si toos ah ayay u yimideen diyaaradaha Fly Dubai iyo waliba Ethiopia Airlines. Wasiirka wasaaradda dowladda hawada ee Soomaaliya mudane Mohamed Abdullahi Salaad Omar wuxuu sheegay inay fasax u siiyeen iyagu ama ogolaansho u siiyeen in Ethiopia Airlines ay Hargeysa timaado. Waxaan ognahay diyaaradda rakaabka keentay inay Hargeysa dadka keentay inay iyada tahay dii muqdisho laga joojiyay dadkii rakaabka ah ee dawladda ka imanaya inay yimaadaan maxay noqon kartaa sababta ay dawladda federaalku Hargeysa u ogolaanayso in dad rakaab yimaadaan ma dambayna kala ahayn shacabkan mise waxaan sheeganayaan baa ah waxaan waxba ka jirin horta nurow dawladda federaalka Soomaaliya talaabooyinka ay qaadayso mar walba waxa mudda inay ka fiiriso iyaga maslaxadooda tusaale ahaan hadda hadiiba Hargeysa diyaaradda Ethiopian Airlines ay ka degayso muqdishona laga mamnuucayo deegaanadii kale ee diyaaradaha caalamiga ah ama aaday ama soo galayay taas waxay u muuqataa talaabada dawladda ay qaaday iyo go'aan ka soo baxay inuu yahay oo mid maaratay wixii awooddeeda iyo danaheeda siyaasadeed ay ku eegayso tusaale ahaan waxa jirtay diyaaradda Dubai oo kale ee laba jeer mar waxa la sheegay inay dib u laabatay markaas waxa la sheegay oo dadka qaar ay warbaahinta qaar ay lahaayeen dawladda federaalka ayaa amar ku bixisay laabato laakiin waxa dib loo ogaaday in dadka saaraa ee rakaabka qaarkood oo xanuunka COVID-19 looga shakiyay loo celiyay kadibna way timaaday haday markaa hore dawladdu ay celisay markii dambe celin lahayd diyaaradda Itoobiyana laba jeer ilaa hadda sida la xaqiijiyay way tagtay magaalada Hargeysa marka waa waxyaabaha la yaaban yahay way dawladda maadaama ay duulimaadyada caalamiga ah ama aaday caalamka ama ka imanaya hadii ay maartay iyadu ay joojisay in diyaaradda Itoobiya ay Hargeysa tagto ma shacabka Hargeysa iyo maartay Hargeysa maray Hargeysa iyo maartay reer Soomaaliland baa lagu xumaynaya oo lagu xumaynaya meese xeerka Itoobiya Soomaaliya ka dhaxeeya si uusan u xumaanin bay waxa weydii dadka u yeelaysa in diyaaradda Itoobiya loo fasaxo in qayb ka mid ah deegaanada Soomaalida ay tagto marka waxyaabaha dadban isweydiinayaan baa waxa weeye ay ka mid tahay inta marka uu soo gudbinaa noorow dabcan shalay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda dawladda hawada Soomaaliya waxay soo saartay
amar lagu joojinayo diyaaradaha gudaha ama duulimaadyada gudaha dalka. Diyaaradaha marka duulimaadyada gudaha maanta dabcan dhaqan galayaan oo ma jirayaan duulimaadyo gudaha dalka. Marka laga reebo diyaaradaha maartay sida daawooyinka ee maartay hawla caafimaad xanuun xas laakiin diyaaradaha ka boodo ka isee kala gooshayaan ma jiri doonaan. Marka saameynta ka dhalan karta waxay noqon kartaa marka dalka Soomaaliya waa ognahay muddo badan buu ku soo jiray wadooyin laami ah oo la isee kala goosho ma laho. Sidoo kale deegaanada qaar iyo dhulka qaar amnigooda la isku ma halayn karo. Waa la dhex fadhiyaa. Marka xildhibaano iyo maartay saraakiil dowladda ka tirsan muddooyin kuma safri karaan cabsi laga qabo al-shabaab oo kaleete. Ganacsatada kaleete waxaa ka mid ah dadka ugu badan ee isticmaala duulimaadyada gudaha. Oo isaga kala goosho gudaha magaalooyinka Soomaaliya. Sidoo kale hawlaha caafimaad oo kaleete waayo qof xanuunsan oo kaleete haddii gaariba lagu qaadi dhaho wadooyinna ma jiraan inuu waxa weeye muddo dhexda kusii jiro uu ku rafaado baa waxay dhacaysa. Marka dadka xanuunsan oo kaleete waxay ahaan waxyaabaha dadka ay ku isticmaalayeen diyaaradaha. Shaqaalaha dowladda ma isticmaali karaan wadooyinka oo xun iyo amniga oo la isku halleyn karin oo deegaano badan ay al-shabaab ku sugan yihiin. Awood bayn shaqaalaha dowladda u isticmaali karin oo ay u isticmaalaan duulimaadyo magaalo tu magaalo kaleete. Marka saameynta ka dhalan karta arrintaas noqon kartaa inkastoo wasiirka dowladda hawada Soomaaliya uu laftigiisu sheegay inay saameyn ka dhalan karto arrintaas. Laakiin arrintan ay u golooyeen si lagu xakameeyo cudurka COVID-19 ee aadka safmareenka ah ee aadka ugu faafaya caalamka oo dhan. Soomaaliya markaan fiirino ilaa 3 kiis baa jirta yaabaha laga helay. Hadda xarunta xalano kaleete oo inta badan amisom iyo hay-adaha shay ay degan yihiin amisom waa xirtay gabi ahaanba oo ma jiri doona la yidhi ilaa 30 beri wax gali doona wax soo bixi doona si maartay loo xakameeyo cudurka COVID-19. Soomaaliya marka cabsida ugu badan ka jirta waxaa weeye maadaama dalka Soomaaliya muddo burbur ku soo jiray dhaqaale ahaan uusan ahayn dal dhaqaale wanaagsan leh, caafimaad ahaan uusan lahayn dal caafimaadkiisa ama tayada caafimaadka Soomaaliya uu yahay mid maartay askarta duur wanaagsan sta darane aad iyo aad. Marka waxay noqotay marka in lagu dadaalo qaabkii lagu xakameyn lahaa ee lagu hartay lahaa maadaama dawo cudurkan hadda loo hayana aysan jirin. Marka maamul goboleedyada Soomaaliya oo kale Muqdisho hadii lagu arkay waxa aadka maartay loo sawirina waxay ahayd in maartay dalka gudihiisa uu ku wada fidi karo. Ilaa hadda ma jirto maamul goboleedyada Soomaaliya wax kiis oo laga soo sheegay. Marka laga rabo 3 kiis ee Muqdisho laga soo sheegay, laakiin maamul goboleedyada waxaa mudda in aad ay u socoto wacyigelin iyo in hawlwadaanada caafimaadka ee heega sare la geliyey oo culimada iyo madaxda iyo maartay saraakiisha caafimaadka intaba ay soo jeedinayaan talooyinka aadan cudurkan sidii looga hortagi lahaa ee loo xakameyn lahaa. Dad badan waxay leeyihiin dadka waxaa la barayba dhaqan wanaagsan gacmaha dhaqo si loo lahaa macnaha nadaafadii baa lagu dadaalayaaba. Wadde markii hore caadi bay iska ahayd laakiin hadda waxa weeye qof walba wuxuu ku dadaalayaa siduu gacmaha mar walba uu u dhaqi lahaa isaga nadiifin lahaa. Nurow kaftan haddaan ku daro waxaa layidhi mogtahay gamcahaaga, indhahaaga, sankaaga iyo afkaa saaran kala ilaali. Haa, waxa ugu dara marka waxaa weeye markii saa layidhi sanka masaka cuniba goor aan laacday gerreysid nin baa wuxuu lahaa Soomaaliye sanka farta ka daaya waa laydin kari waaye bal yaraayo. Marka waxaa weeye marka waa ku celceliba adiga war maxaa kugu dhacay awalan waa markii intan cudurka ka horreysay waxaa laga yaabaa inaysan ku xisaabsan inaad sankaaga taabatay afkaaga indhahaaga inaad taabato oo dee aanay ku xisaabsanaynba. Hadda marka la yidhi sanka taabanina wuu iska cuncuniba adoo gacanta taabsiima sarkiiba. Marka waxyaabaha ugu badan ee hadda la leeyahay macnaha iska ilaaliya waa gacmaha ka mid aha ee dhaqa mar walba musquusha waa gasho kartaabka. Marka biyaha furiis waxaa lagu leeyahay iska ilaaliya markaad waxa weeye adda taabato kale batangiyaha dhaq oo waxaad ku xidhaa tish xanuucaas isticmaal oo iskaga xir dharka oo kaleeta waxaa lagu leeyahay hadii uu dhexgalo muddo iskaga jiraya saacadaha biraha kale hadduu galo wuxuu ku jiraya saacado. Marka waxyaabaha ugu badan marka aad la soo ilaalinayo waxaa ka mid ah dharkaas iyo boxka xitaa waxyaabaha maartay kartoonada kale muddo ku jiraa baa la yidhi iska dhaxarsan. Haa, tusaale ahaan halka mar qofku uu hindhisaa la yidhi nuro waxaa la yidhi ilaa 3,000 oo unug oo cudurkaas ah yaa kasoo baxaysaa la yidhi 3,000 oo unug adiga bil qiyaas marka hal mar aad tirsaa tiri hal mar oo hindhistay
saddex kun oo urug uura kamid ah xali loo ku soo dhacays marka qofka inaad salaanta iyo inaad maartay xiriir la yeelato ama neeftiisa ama maasa nus wax ku soo gaaraan ba kamid waxyaabaha marka hada lifti oo kala tuma guriga raacaysa ka carbay noqoto tusaale ahaan dhaqatada wax ku leeyahay saan ha u taabanin waayo saanta saata dhaado waxa laga sagira marka danaa ku taabo meelaha oo kala tahay ama jiqilka albaabka kala tahay inaad jiqilka ku furto ku qabi baa laga yaabaa in albaabkii uu furay marka hada aad taabato wixii baad la tagaysaa xaafada laga yaabaa inaad idan ilmihii baa salaamay salaantii wixii oo dhan baad waxa weey dharkii baa taabanaysaa dharka labiskiisa wixii uu raacayaa shaatigi baad dhex geliyaysaa dharkii kale meesha yaallo wixii oo dhan marka adiga dhan wada dhexbadba adiga dhan waxaad noqonaysaa marka wada fayras waad noqonaysaa marka salaan lay salaamo goorma ugu dambeysay aad Nairobi salaan niyo ho horta dadku ay salaamaan sidana hadda jiqalka lay soo dhiibaa jiqalka lay soo dhiibaa ma salaanta caadi salaanta caadi niyo waxa salaan waxa goorma ugu dambeysay ruuxad hal shay ku sameysay haddii waxyaabaha qaar marka qaar Noor waxa ay marsa taqaanaa qof aad jiqalka u dhiibi karin ma goori ma ay qof aad jiqalka u dhiibi karin ya ka warbe ciyaalka xafada jiqalka ku salaami karta ay عندو شغل علمك يا دادا شكرا طلعني ايه قاعد ندوي له قريصا ايه marka waxyaabaha ugu badan dibkaas waxa waay Soomaalida waxyaaba caadaan lagu ginkii ma jiray sida in macaan gacanta isku salaamo kaleed marka hadii la marka gacanta aan isku salaamin wixii adiga waa la qabsatay waxaad baratay waxa la Soomaali waxa dhawaa marka wixii baad u baratay way goor marka jiqil xasuma adoo gacanta waxa way ruuxi la galay baysarka yar oo iman doonaa gacanta iska badaa marka mucaaraqayn in xabad kale isgeliyo qof saaxiibahaydan muddo kala maqnaydeen qof safar ka yimaado ehel ama saaxiibtihi qof cabsanaa inta xabad ka gelis tiri giirki magay booda dibaatada ugu badan oo keena kamid ah dadkii qaar oo baa salaan la soo dhigay markaas dhidan hay salaamina halka la tagnaado wakana saada hadu bay noqotay marka dadkii maad isu xiisay qabeen muddo kala maqnaa laga yaabo inay xaaskiis waana saasiyan wallahi ya aci marka inta haweenka uur kale waxa la yiri ka fogaada ragino kaleeto waxa weeye karantina dahow dhawaanina marka waxay noqotaa marka hadii haday ninkii oo kaleeto waa masuulka qofkii xaafad asagoo kale hadii xanuunki uu ku dhaco kaleeto waxay noqonaysaa marka in reerki oo dhan inta badan mid kaleeto nuru waxa jirta marka qorso xanuunku uu ku qabto inta maalmaha ugu horeeyso kaleeto waxa laga yaabaa calaamadihii xanuunku inuu inada yeelan marka inta dadkii aad xiriirka la yeelanaysay ama aad salaamaysay ama aad la kulmaysay iyo ciyaalkii ama islaantii dadkii aad la kulmaysay dhan in badan kulli oo kamida uu saameyn cudurka way qaadayaan maalinka marka saameyntiisi iyo calaamadihii weyn xanuunku ay soo baxaan ee iskarantiisho waxa ma taraysaa waayo dadkii aad la kulmaysay dhanba waxa weey xanuunki way qaan saahanta kinyo kama ka fiiriso ilaa 700 dadka badan baa waxa la yiri lagu hayaa baaritaanno iyo in dabagal lagu sameeyo oo soo qabto oo baaritaan lagu sameeyo dadkaasi waa dadkii la kulmay kuwii xanuunka laga helay hadda Kenya oo kale ilaa 38 buu maraya shalay ugu dambeysay 7 ruux ee ugu dambeysay kiisaska cusub yaa la helay waa astaan maleynayaa hadda Nairobi xaafad isii oo kale meel ka mid ah waxay sameeyeen dawladda Kenya waa la buufinay sida dalalka qaar oo kale la sameeyay adisoo oo kale caasimadda Ethiopia oo iyadan isku maalin Kenya laga helay xanuunkaas maanta wararka waxay sheegayaan in la buufinayo jidadka waaweyn oo maartay bal xanuunkan iyo fayraskan way bal arrimaha kenya waan soo laaban doonaa ilka cusub dabcan arrimaha soomaaliya ku dhex jiray dabcan dowladda federaalku waxay joojisay duulimaadyadii inkasta kelmaddaasna kelmadda dabcan dad badan baa dhibsaday aad iyo aad horta maxay kelmadda dabcan hadalkana kama dhex dhamaanayso dad badanna waa dhibsadeen qofka dhibsaday isagu yaala u taalaa erey af soomaaliya waa ha marka dad waxaa jira kelmadaas aan arkay iyo soo qorqoraya dabca iska daaya dabcan tan iyo waad marka waa proposition oo lama dayn karo erey waxa weeye waa ereyada waxa weeye isku xira waxa weeye ha marka aad isticmaalayso ha oo kaleete qofka hadalku u leeyahay aad ku raacsanto kaleete okay aad baan maasantahay ilka casow bal aan dib ugu yar laabanno gudaha Soomaaliya dabcan dawladdu waa tan joojisay duulimaadyadii oo dhan karaan lagu gudaha todobaad ka hor ra'iisul wasaare xasan cali khayr wuxuu tagay magaalada Baraawe aad iyo aad isagoo ay weheliyaan madaxweynaha koonfur galbeed abdi casiis xasan maxamed lafta gareen abdi naasir soolax taa waa ka dhex muuqday waftigaas walaal h
مقدونا وعلى سعود وحال صاع فري كرون عالمية وانترناشنال أديات وأيام اللي ستجمد براوي جوا الشباب اللوز كرون كاسي مركي حتى حرق القشري على من السؤال بدل هو بنيس ها هي العقد اللي قلنا يصير يخاب قوها وحا العقد أنت اللي قارن به رز وزاره ماشين منقص حرق إنه كشري سوالفات ترمينه هين أديات حرق سوالفات ركوا معنا لا بندم بالك أنا تاني وهي أديات لا بندم يا هي يا من حقا هي من حقك تي حرق وحنا من حقك كل حق كلاي أديات أرمها على رجاء كم بدأت؟ أن كرون كاسي وحال الشاقينة كوب بعضي 4.3 مليون مليون العقادة بضموي ها حتالكي من حوين الدين و 5 مليون باو وحبا معناها 4.5 مليون وحا ذي وحا فرق وين ومدى حين فرق وين ومدى حين حتالكا قروح ليس يا كرونكي حتالكا محالة كرونك آذن عد آذن عد بلوع اسمه وحال اللي يري وحا كوب بعضي 2.5 مليون كنا 3.3 كنا 4.3 وك 4.3 هذه انا حدها انا درتي انت درت لاقنا هذه اغرونكا وحوي مقدشه عالميه عالميه وحال شيغا انكستو انا حقيقتين كن لكن هذا سيده قرن دوكيومنت كريسن هذه وحال شيغا انه كبحت 2.5 مليون كرونكي أفرت مليون يو أفرت مليون يو بركو زدها أديات بقولك من كوب بحر حقوق دبي هرت كرونكاس مالتي وريز وزارها وكجري حرقنا أد بصومالي وهذا الشي وليبا انت انكار لعه مدحوينها يتبلمت انو كجري حرق أديات هرت مدحوينها طبعا انت ريز وزارها وصل إيمانين مدحوينها يو الباهين تقار اي دابعين انو تغي براوي او garan soo xariir jaray xariir oo maarta garoonka waxa ka soo jaraya ciidamada koofiyada qaar ka mid ah xagaas loo daabulay adigu wax isbedelay moogi waa kii wasaaruhu jiibay oo tagay magaalada Baraawe waa soo xariir oo ka jaray fadhiga abuu ma meesha ka dhacday Noor oo Baraawe bulshada iyo warbaahinta Soomaalida aad ba waxa weeye sawiradii iyo qaabka wax u dhacaan iyo meesha xitaa meesha diyaaradaha ku dagayay meel iska bacaad oo jay amala yaa ahayd laayta mar ku baxday qaab garoonka oo dhisnaa iyo guriga weyn ee meesha maamulka garoonka iyo waxa la soo bandhigayay la soo barbardhigayay hotelkii oo madaxweynaha Bhutan isagana xariiq ka jiray ee qulxu badnaa oo isagana lacag intaasi wax yar uu ka roon waxa ay ku baxday martisoor ma ma jeclahay isbarbardhigaasi marka su'aalo badan ba ka dhashay garoon dawladdi ay dhiseysay oo lacag inta leeg ay ku baxday oo qaabkan u dhisan lacagtaasi meesha ay aadada badan iswaydiinayeen iyo qandaraas dadkii qaatay kulli waxa laga yaabaa dadkii qandaraaskaasi iska lahaa in qandaraaskaasi loo dhiibay shaqadaasi hayo kala talaga yaabaa in maartay ay kulli masuqeen barnaamijkaasi iyaga mas'uul ay ka yihiin laakiin dawladdu waxa laga rabay markii noocaas hawsha ay soo baxay fadhaxda inta laga wasaaray inta tagay meeshii noocaas ay u arkay in la isweydiiyo lacagtii meeshan inta la akeeyay garoonka lagu dhisay xagee martay iyo garoonkan xitaa laami ma meesha diyaaradu ku degayaan waa iska jay caadi ah way oo banana kaaga darana darhaad mu roob daay waxa weeye garoonka dhanaaba وحاق لت الباب دي هو انا فوجي با ماشي با والله اكبر وحي با ما كان ديب لو سو بندغي مالن كير زارها وحا وي هدي با لديه لا وحاس وحا وي غرونك تبع مبر اسنايا بين بها وحي وباهنت اي قريا ما اي سو بندغيين هدي بيه لا تغان غرونك يا ماشي يو ماشي يضل بين نقط لاق نقط او فرقه اي كجحجح مين marka fadhiixad baad kulli dawladda diyaarad ugu dayi kartaa diyaarad digi maxay tahay gaadhay amerika rimbi maashu laaga noqotay lacag xataa baa dadka qaar baa soo bandhigayay guri weyn oo ay leeyeen Nairobi ay dhisay lacagta waa lagu dhisay lahayd way marka halkaas uu garoonkaasi horta ku dambeeyay nooro fadhiixad weyn buu ahaa dawladdana waxa looga baahayaa iyada musmaas baa la dagaalamayna lahayd oo masuuliyiin waaweyn xeer fadlan roo xiray way lahayd wasaaraha caabka ku tuma meel xaas kale iyo waliba wajiga wax bay ku tahay hawl noocaas oo kale taa inuu ka qayb qaato markii ilaa roob waxa gaaray baad daagidaan ma leeyahay adiyad waa hagaag waxaan leeyahay marka waxay ahayd arinta duulimaadyadii wixii bay ka dhaxdhigay naga dhaxjeeday oo wax macnaha daawadayaasha iyo shacabka Soomaali in loo soo bandhigo ma sameeyneys okay marka waxaan u gudbinaa Nuru
xanuunka markaa xanuunka in caalamka si gaaray Kenya saameen inta la buuxiyay banduuba la soo rogay habeen hore ilaa xal wala kala xararay Noor oo horta aan daral casab xaroon daral casab xaroon maalinka wareysa soo qaadna baahay salaada casar ka hor ee guriga galay dib ma soo bax ma soo galin soo bixitaan ka shay maxay taadi wixii dambeen marka waa in marka damo daarmaysaa carartidun way askar meelaha feeraha ka yimid guriga ku dhax garsad ku dhacdinyo hey wixii ba tagaweed ma jiraa dimoqta intada iska qow wax laga baaday inaad dhawaan wax cuntid ma waa la karsada hey marka shalayna doorkiisana wax roday bana uma soo bixin waa ugu bari guriga ka soo baxay hey maanta door ba xaraan xitaa dadka balkoonada wax ka fiirinaya meel aad dadka buleeyay iska fiirinay kuma jirin hey muqaalada la soo banay ragga buriga dadka bulki la dhacay uma si sheer gareen dhangada iyo dhangada kale dhacay umba muqaalada arkayum hey Kenya dabcan darhaad jamciyihii hal saac baa had xilligi bandowgu dhaqan galay ka hor baa kala buriyay Kenya ma ma gacan galay wariyaha ta kamid ahayn wariyashu waxay kamid dadka lagu tala galay inay socon karaan ayaga fasax u haysta iyo kamid yihiin ee mumba soo kala maamulay laba saac ka hor xilliga bandowga ayaa dadkii waxa way la garaacay dad maarta meel diyaarad garoon ah oo dad ay xanuunsan oo leeyahay waa corona maarta oo ooyo qaar waxa weeye dhulka isku waxaynaan oo sakara sidii uu macna baa ka dhacday tii gaas dadkii loo adeegsaday meel bal isugu keenay bud baa laga daalay qof meel cilaa fadhiyo ooyo baa arkay waa qof la buuray laga lugaa laga jibiyay oo dhigay sakara hay dadkii kala fogaa soo lama dhin social distance waxa la dhaal sameeyay kala fogaado ruux hal mitir waa in uu jirtaa si uu cudurku ugu dhicin dadkii baa la leeyahay isku xijisiyo isugu ka mar kale back to back door kala soo saaray xagee marka corona la dagaalay marka corona la abuuraya meesha corona uu ka warbixin markaas ahayd masuuliyiin farabadan baa ka hadlay sida baraasaabka ismaamulka ma baa soo kala xasan cali joog aad booga hadlay oo isla habeenkii waa ka hadlay warbaahinta TV-da maxalliga mid kamid ah iyo ka hadlay oo yiri dadkan wax u baahan yihiin caawimaad iyo in loo fudayo sidii ay guryahooda u gaari lahaayeen in waxa weeye line la geliyo dadkii la bureeyo dadka waxa weeye cudur baa waxa weeye bandhig waxa loo soo rogay cudur kale waxa weeye la xakameeyo oo dadka uu san maartay saameyn dhagalkii wixii laakiin dadkii hadii saa loo galayo la leenayo waxa weeye ma la soo rogay karaan niyo askar corona wax ka darar buu askarta ka ciil buu qabtay shacabka inay leeso niyo waxa mudaba askarta in la yiri qofkii aad gacanta ku dhigtaan si fiican u buree marka waxa arkay dadka marka inta badan waxa laga doobayay balakoonada guriga dabaqada korka saaran baa laga doobayay marka laamiga horba mar moqtay ruux xero waa caarar caarar wada diyaar ma shan wada khamis qaba gaar laga saaray walaba lagu taagay aad u xoqday inta halka tagay hey gaari galba lagu wak habad gala lagu jiray sawrulla hey nin weyn oo la garacay sabab uu ka farxay ma jiray xoqay dadale ku dhacday ku dhacday wali marka kuwana bulba dadka garacayaan mar baaban isku kursha buug baa qabiska wa taru baril xasiya jeedal walaa idii saaran tan waa qarado mi xilfi casar wax raadaniye hey hatta balkoomis oo istaaganiga muqaalada guriga ugu soo gaaran dadka la buuraynay hey guriga ugu soo gaaran hey marka habeen hore marka waa lagu kala baxay xalay sidii hore ma dhaantay xalay sidii hore way dhaantay hey oo dhahabeen hore ma tabeen ka goorisay ahayd dad badan baa xitaa dadka murqmaal oo kale taa shaqooyin ka yimaaday gaadhida wixii tan walba nafsiisu la cararay marka gaadhidii ay raaci lahaayeen wixii baa casar wax rooday ayagoo lugaynayo waqtigii ku dhamaaday meela wadooyinka baa lagu helay bawd ma laga geliyay marka haddii ninkii ugu roonaa waa laga yaabaa inuu isaga buuraysan oo la buuray xaafadda oo dhaawaco meel qaar ka dhigayaan nin waxa weeye saabu ma soo doonayo hal saac buu dhaqan galayay bandowga hal saac iyo hal daqiiqo markay baa lay qatuulay oo dukaanka ka soo baxay saabuun ka soo gatay isagoo marka inaan dhamaada babarsan oo wada dhigayo faashada ku duubay saabuun xitaa hal basa laba xabo saabuun aan wati xamad waa lagu dhufsan meel aad warmaa ayuu hal xabo isaga lagu dhufsan hal xabo aad lagu gacad gaysay laba xabo soo gatay Soomaali maana ya Soomaal maya waa madaw waa ee adiga habeen hore wacdarihii ugu daraa yaa ka dhacay meesha xaalo kale wariyasha de caadi baa wariyashka barnaamijyada way wateen oo wadooyinka way joogeen inkastoo askarta ay sir rabin wariyasha iska fogaaneysoo inay san duubin ay rabeen laakiin haddii Noorow waliba Soomaalida kale way madax adag tahay dadka madawga laga yaabo inay dhaamaan waxa way iyaga ay fiidba si xaroodaan danahood Soomaalida madax adag yihiin marka burkaas waxaan ahayn oo iyaga waxa way wada kara nin xabad kari weydo marka chip aduu bandowgu waa dhaqan kale loo xariisto oo
نحريز دتك ما نور ودي أنا كوشي أنا كوشي حتى عاوا نحريز ده هبين دبر عاوا نحريز ما أمنا وحلاقة بقى إنه سكسو ده هوا ده سد عاوا لو نحريز لكن هبين كورة دبريس هبين كده بحسب الصحة رم خفق مركب بركر ما حس لا يسابه وهابا حلبه هابا هبين كورة ده كمكلي بريو حالة محاضعة برضو مجن حالة نول بوحوي عصر بزحرة dadka waxa uma hal saac markii la gaaro ama hal saac ka hor markii la gaaro say dad guriyo soo galay waxa uma maleysa in afur la aadimayo yaa uma maleeyay mid kale wad magaalada waxa uma maleeyay baaxta sonsonba uma maleeyay markaa arto dadkii shibshib baa kale waxa uu leeyahay maqaalada farisan ma wajisu ma arag maqaalada waa iska cilcilo weeye take away baa la qaata markaad magaalada markaa aragtaba sonsonba uma maleeyay hada aad ma guri ka soo baxdo xafiiskan baa kuugu horeey maala farisan isaga kuugu dambeyn markaa baato saaxiibadii baa ilmihii baa xafad kula ciyaar markaa marka waxa la soo bandhigay marka dhibaato ka dhaalta rag badan si uu saameeyo xanuunka marka la guriga jooga stay home marka la yiri hawaankii waxa isku wada bilaabay mid kale dalka hadda Malaysia oo kale ta ragga waxa la yiri soo adeegan hey marka ninka waxa la yiri ragga maadaama adeeg ninka uu san garanay hadii adeeg lagu daro garan leed baan war magacyada waan garanay xawaaji hayd wax waan garanay dhigayso laakiin waxa uu ka dhumid wax ma aqoonin waxa laga yaba wax baa xawaaji yaani iyo toon sawlo la shaakar dad xawaaji hayl ka garanay isa ku sheega marka hadii wixii marka la qabsato hadaan maalinkaas ku dhamaagalo waxa soo gad wixii baad la qabsani laakiin maanta kaliya maan ku dhaw Noor waxa aad xabad barada waxa booyaan ya xawaaji hayl hayl waxa ma soo gudo qorfo soo gudo dhaa ma gaasay xudda sawaxa hadii la ila waa moodday laakiin dumar ku u bartan marka Malaysia ka rag waxa la idinka masuuliyiin ah dadkii moodaa maadaama ay guriga ku soo soo baxaynin bax idinku oo soo galaway ha marka rag qaar iska qaysan waxa la wixii wax ka farbadan marka shan xabo ayaa yaal tabar muzaqa ali wasal kuwa qaar koodna waxa la yidhi markii meesha tagaan umbay telefoonada qaar waxa la yidhi waa inay dabaystaan waa telefoon ka dami kara adiga waa ilaawi kartaa maxaa marka soo wixisaanta ugu dhigay waxa weeye adiga waa ilaawi maxaa sameeyaa marka waa inaad marka meesha tagay wixii ilaawi wixii aad kala garan waydo telefoonka jaajirkiisu bixinaa la ragta telefoonka jaajirku buux waa inaad tagta waa inaad islaanta soo wada waa inaad adiga waa ilaawi wax inaad tidaayto yeeshay muwaa yalla khaldamine aad meesha ku dul xisaabisa waxba laga yaa wixii waxaan ahayn babaay baa lagu diray 13 afakaar la tabaad qasaarad gantay biilkii durbil waxay san laha yar hal maal ku soo adeeg afakaar soo adeegays ilaan dhaqaalihiina hoos buu dhacay inkamkii dadkii wixii soo galay dakhligii hoos buu dhacay waxa weeye qofku kirada guriga waagi hore tusaale ahaan qofkii laga yaabo inuu $600 oo mushaar uu qaadanayo meher iyo wixii shaqaalihii baa mushaarka laga jaray gurihii kirada waxa laga yaabaa in de hoos loo dhigo waayo qofkan waa weer lacagti uu qaadanayo lacag yar buu qaadanayaa marka rag badan ba marka ku wareere arintaas dalka Malaysia kuwa qaar kood waxa la yiri sabab intay fureen bay haweenkooda ku qaadanayay waxaan yahay waxa weeye maxaa intan oo kaarooda u soo gaday way Kenya baan dul joognay maxaa iska bedelay guriyada kiradooda niyo meelaha qaar waxa jirta in mas'uuliyiinta guriyaha kale ta ay soo rogeen amar ah in hoos loo dhigo kiradii guriyaha in maartay dadka shaqaalaha kale ta mushaarkoodi in la dhimo salaan hadda madaxweynuhu kale ta mushaarkiisa uu dhimay madaxweynuhu ku xigeenka uu dhigay golaha wasiirada soo karta baarlamaanka waxa lagu wada mushaarkooda inay hoos u dhigaan waayo dhaqaalaha dalka caalamka dalka stock ma dhaqaalihiisa hoos buu dhacay diyaaradahan iyo waxaan arkaysay garoomada meelaha ugu badan ee guriyaha Soomaalida xabis kama bedel niyo meelaha qaar Noor aanay hadda guriyaha dadan oo kale way jiraan amar la soo rogay oo ah in maarta wax la dhimo inka soo laga yaabo inuu saasiye badnayn waa laga yaabaa meelaha qaar in aan wali aan wax la dhimin ee dalka Uganda kale dawladda amar waxay soo rogtay qofkii kiri la weydiiyo inuu soo sheego qofka guriga iska leh 3 sano xadhiga oo xabsiga loo diraya kiri la isma weydiin karo inuu intuu jiro xanuunkan waxa weeye COVID-19 ka waa dakhliga dadka soo galayba waxa weeye aad u yaraaday mushaarkii aad heli jirtay ma helaysid dalka dakhliga soo galay hoos buu dhacay waa maasan tahay barnaamijka aynu u dheeranaya bal caalamka aanu gudubno iyo saameynta uu ku yeeshay COVID-19 nuru caalamka hadii aanu gudubno sala hadda marka aan fiiriso hadda sida ay warbaahinada qaar ay soo qorayaan hadda tirada guud waxa weeye xanuunkan uu gaaray ilaa 600 oo kun ka badan bay kartay maalinta ka dambeysa waa hal milyan dabcan ha maalinta waa la diwaan geliyaa salaan jaamacada dhaho Johns Hopkins ba waxa weeye diwaan gelisa oo maalin kasta waxa weeye waxaa la fiiriyaa inta ruux ee uu ku dhacay
inta dhimatay inta ka kacday tusaale hadda Mareykanka kale wuxuu ka mid ah meelaha aadka u sameeyay ilaa 2000 buugaar dhimashada ee dadka uu ku dhacay xanuunkan ilaa hadda la ogyahay 120 buugaar Mareykanka wuxuu ka mid ah dawladaha aadka u sameeyay dhaqaale ahaan military hand Mareykanka wuxuu isku faani jiray inuu aad waxa weeye caalamka inta kale ugu horeey laakiin hadda wuxuu dalbanayaa gargaar caafimaad oo dalal kale oo ka jeeyay oo maal cilmi halkay gargaar u dalay xataa ee Turkiga 500 oo kun oo ah waxyaabahan ama lagu baaro ama looga hortago waxa weeye soo direen isbuuc la soo dhaafay marka Mareykanka isku tilmaami jiray dawladda adduunka ugu quwada weyn hadii ma aragtay uu saayay waa dareemay marka dawladdu kala tahay fama baalo Soomaali Soomaaliya marka maxaa laga filan karaa Yurub oo kala tahay xagga meelaha aadka uu sameeyay dalka Talyaaniga oo kala tahay hal maalin waxaa dhimatay 9919 ruux hal maalin dhimatay rizwaraha dalkaasi oo hadlay wuxuu yiri wax kasta iyo wada kasta iyo talaabo kasta ee dalka soo aan sameyn karay si xanuunkan aan ku xakamayn oo hartan waan sameyn laakiin halka wuxuu jiraa buu cirka macnaha Ilaahay buu ka wadaa marka awooddi ruushka isaga uu soo gurmado buufinaya arkay ha awooddi marka waxa weeye haddii dalka Turkiga oo kala tahay wuxuu sameeyay talaabooyin wanaagsan oo meelo waxa la dhisay ee halkan qofku inta kasoo galay xagga uu ka baxayo qofku marka waa la buufinaa inta meeshaas uu ku sii dhex jiro yaa la buufinaa waxa dhe marka oo corona nadiif ga haysta oo maan waxba aan jirin aan lahayn Yurub oo kala tahay ee Spain oo kala tahay meelaha aad ku sameeyay ayaa ka mid tahay aadka waxa weeye Talyaaniga kale soo raaca Mareykanka wuxuu ka mid yahay dalalka aadka waxay dadka ay ugu dhinteen tusaale ahaan haddii aan fiirino ee maartay dadka 600 oo kun ka badan oo dadka hadda uu sameeyay ee xanuunkan uu ku dhintay ee maartay ama uu ku dhacay weeyaan tirada guud weeye caalamka kale fiir ilaa 28 kun oo ruux waa ku dhimatay Noorow dadka ma ka dhimanaya marka waxa mooda dadka maanta ka kacaya iyo dadka dhimanaya in dadka kacaya ay badan yihiin laakiin wali xanuunkan saameyntiisa iyo dhibaatooyinka iyo qaabka uu fidayo wali way jirtaa marka hadda Sweden oo kale ta Soomaali aad u far badan dadka ugu badan meeshaas marka laba loo qaybiyo laba meel marka loo qaybiyo meel waa Soomaali baa leeyahay haddana xaafadaha tusaale ahaan magaalada Stockholm oo kale ta caasimadda Sweden oo ku nool yihiin 30 kun oo Soomaali ah xilli xaafadaha Soomaalida meelaha ugu badan xanuunkan oo waxaanta ku dhacay weey. Marka adduunyada dhab nuur uu ka qeylisiyay dalalkii caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan ugu sareeyay baa waxa weey dhul dhaqaalehi oo la galay Mareykanka xilbanaanta dalkaasi ilaa 2 trillion oo lacag ah bay ansixiyeen maadaama dadkii shaqo la'aan ay ku dhacday. Meesha ka shaqeynaysa dadka ma isbaash waxa xilanta. Xagal ka shaqeyn marka heerki waxa weey biil ma lahan dakhli ma jiro meel wax ku asagri ma lahan. Marka 2 trillion lacag albaan bay ansixiyeen xilbanaanta baarlamaanka dalka Mareykanka si lacagahaasi loogu dadka shaqo la'aanta loogu maartay loogu kaalmeeyo oo waxa weey loogu kaabo meesha wax ka soo gali jiray bal intaas waxa weey loogu waxeeyo marka dhaqaalaha caalamku dhan hoos buu galay dowladmad ma jiro diyaaradii waa la bakimay kulli diyaaradaha waxa karoomadii waa xirxiray waxa ku dhacay meelaha ugu badan sidoo kale faa'iidada waxyaabaha laga dhaxlay waxa ka mid ah wasakhaynta hawada ilaan diyaaradahan iyo warshadaha meeliya wax ku sii jiray hawada ahayd wixii ma jiro diyaarad socota ma jirto marka waxay noqotay wax hawadii baa inaan wasakhaysan jirna hawo nadiif hadda qofku uu helay oo Jiinaha Mareykanka Jiinaha kale waxa uu tilmaamay inuu yahay dalalka ugu badan ee dalka maanta ugu daranaya wasakhaynta hawada warshadaha iyo diyaaradaha maadaama dad badan wadanka uu aad u badan yahay marka wasakhaynta hawada oo yaraato waxa ka mid ah waxa la yiri waxyaabaha faa'iidada ah xanuunka hadda laga dhaxlay soo kale waxaa ka mid ah xanuunka xayawaanka laga dhaxlay faa'iidada nadaafada qofkii uu ku dadaalo oo mar walba xaaladiisu la socdo oo uu faraha dhaqdo oo maarta qofkii uu is ilaaliyo marka adoo lagu yiri weer baa lagu soo yahay bay ka dhigan tahay hadda corona marka inaad ka badbaadin Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xaqiiqsi ka qoronta ila jirtaa qof walba rifaas ugu jira qof walba marka wuxuu ku jira goor ma u dhidora heer waa laga helo beeshi qolkii baa loo sii wadaa marka Ilaahay naga badbaadiyo Noor farinta marka ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ee nadaawanaya caalamka aan u gudbin waxay tahay inay ku dadaan fayadhowrka caafimaadka talooyinka dhakhaatiirta in la qaato waxa weeye in guryaha lagu sugnado inta maarta macquul aha qofkii banaanka u soo baxana uu aad isu ilaaliyo gacmaha uusan ku salaamin qofka meelahaas laga salaamo in gacmaha oo la dhaqdo lagu dadaalo in liinta noocyada kala duwan oo kala tahay isticmaalo ay ka hortagtaa baa la yiri xafasudu kale soo kale tahay iyadana waa daawo ay ka hortagtaa iyadana sinjibiisa filfisha
malabka waxyaabaha aadka difaaca jirka ku dhiyee dadka marka ugu daran hadda waxa weeye dadka xanuunada maartay sankorta iyo dhiig karka ka qaba oo difaaca jirka dheer yahay waa dadka ugu daran baa la yiri xanuunkan hadduu asiibo laga yaabo in dhibaato badan uu u geysto ama aysan ka soo kicin hadda kan iyo kale qofkii ugu horeeyay hadda ee u dhintay waxa uu ahaa nin da'aha oo dibadda ka yimaaday wuxuu qabaalay xanuunka sankorta oo la daalay dhacay marka hadda xanuun kale qabtay oo ku dhaco waxay noqonaysaa marka ku jirtaa halis baa ku jirtaa marka marka dadka da'da oo kale inta ma laakiin hadda waxa hawsha soo afjirtay in qof walba dewaada uu ku dhacaya haba lagu kala badnaa laakiin qof walba wuxuu ku dhacaya waana qadar ilaah wadii ilaah kugu talagalay way kugu dhici tusaale ahaan nuru hadda meelaha heerkulkooda uu aad ku sarreeyay waxa la yidhi xanuunkan kuma noolaan karo oo waxa weeye uu dhimanaya haddii meeshu heerkulkeeda uu 26 ilaa 27 gaar soo kaleeta 30 wuxuu gaaraa marka maba gal garaa la yaaba ah gaar si uu iga sheegay kida suuudiyo kale Soomaaliyeed suuudiyo kale marna suuudiga marna uu kulul yahay marna uu qawi yahay hadda ma qiyaas karo xilliga uu ku jiro laakiin de dalalka hadda uu saameynta ku yeeshay uu kamid yahay oo kiisaskii ugu hore dhimashada maalweyd laga soo sheegayay oo bandow lagu soo rogay iyagana xajimada kulul qaltay war xajada isna ku socota xajka sheegay muxuu yahay xaaladda macquuf walba waxa weeye xaaladda uu fursad u jiray ha xajka marka de ilaahay baa waxaan rajaynayaa in soo afjaro xajka oo la gaarin marka dadka Soomaaliyeed aan daawanayna waxaan leenahay fayadhowrka caafimaadka lagu dadaalo waxa weeye masquula markii la galo waxa weeye si fiican gacmaha hadii qofku u waado waxyaabahan hadda sanitizer la dhahay gacmaha la iska dhaqdo waay saabuuntu qofku iska dhaqi karaa waxa weeye marka waa in aad loo taxadaro ilaahay naga badbaadiyo waa hagaag daawadayaal waxaan rajaynayaa inaad taxadari doontaan arintaasina aad maaragtay ku baraarugsantiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dadka Soomaaliyeed ama walaalaha Soomaaliyeed ee aan jecelahay maaragtay ku kala sugan daafaca caalamkana naguna xidhan waxaan leenahay mar walba ku dadaala fayadhowrka caafimaadkiina iyo in aad maaragtay aad ugu dadaashaan nadaafadda iyo maaragtay ka hortagga xanuunka waa waxaan isku dhuunaa waa dadku waxay isweydiin karaan nimanka waxa weeye iyaga talooyin caafimaad soo jeedinayay ayagu korka soo saaray bacayn iyo bacayn ha isu dhaw waa arin daawada ma kala fogaan doonaa waa kala fogaan doonaa space baan maanay sanaa marka insha Allah saasay noo ahanay saatan iyo kulanti dambe waa Noor iyo Barreel Gacse oo idinku dhaafaya sidaas iyo gool iyo gabanimo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh